bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dawladda goboleedka Hirshabeelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in qarankeena Soomaaliyeed guul uu ku soo hiyo kiiska badda ee yaala maxkamadda adduunka taasoo doodeedu ay nagala dhaxayso dawladda Kenya oo doonaysa inay qaadato qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya waxayna mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ku matalaya dacwadan ay u rajeeyeen guul iyagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dawladooda ay ku garab istaagaan soo celinta qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya waxaan taageersanahay dacwadaas in mar kale dib loo furo in dacwadaas ay noqoto dacwad aan ku soo guuleysano waxaan ka rajeynaynaa meeshaas in cadaalad ku soo dhamaato haddii ay dhacdo in cadaalad ku soo dhamaaweysan anaga ma ka hari doona badeena anaga iska leh qof kasta oo magac Soomaaliya leh meel kasta oo dunida ka joogana waxa damqanaya ay xanuunaya waxay tahay in badda Soomaaliya qaybta naga maqan markastana waxaan taageerayna anaga hadaan nahay dadka reer Hirshabeelle badda Soomaaliya inay noqoto baddi anaga aan ku soo guuleysano dacwada waxay socodontaa dhowr maalin laba maalin anaga leh oo la dhageysan doono laba maalin Kenya leh labadeena maalin inay noqoto maalin natiijo oo guul soo hoyso maadaama Soomaaliya ay tahay dadka Soomaaliya isku xiran tahay dawladda iyo shacabkii ay ka go'an tahay lahaanshiyaha iyo go'aan qaadashada badaas mana aqbali doona hadaan nahay dadka Soomaaliyeed in badeena ama hanti ay magaca Soomaaliya ay leedahay in la qaato badeeni inaan soo dhacsano si dukumeenti cad oo cadaalad aan ku soo dhacsano waxaan ku rajaynahay dacwadan loo furmatay maalintii Isniinta labada maalin aan leenahay in aan ku guuleysano Soomaalidana waxaan ka codsanayaa siyaasi, barfasoor, dhalinyaro, haween, culimoodiin, odayaasha dhaqanka Soomaali weyn in loo istaago badan dacwadeeda sida aan ku guuleysan lahayn hoo ihiin aan ula istaagno dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in yacni ay ku adkaystaan ay ku dhintaan xaqoodii annaga baddeena xaq ayaan u leenahay cid aan ka hibeysanayn haba yaraatee ma jirto haddii ay dhacdo xataa in lagu sameeyo cadaalad darro annaga mar waliba xaqeena cid luunsan karto haba yaraatee ma jirto baddaas xaq ayaan u leenahay maamka haddii la soo qaato baddaas xaqeena ayay soo maraysaa cid aan ku ogolaanayna ma jirto haddii annaga Soomaali ah xaq darana lagu sameeyo oo Kenya baddaas gacanta loo geliyo maxkamadda oo hadda dacwada faraha kula jirto caqabadii meeshaas ka timaado iyada mas'uuliyad ka noqon doonto Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar